saaka aroorti waxaan kasoo safarnay magaalada dhuusamareeb xili horaan kasoo baxnay anaga oo wadnayfariinta madaxenaha jamuud fak somalia wafdigii ay ugu wehliyeenxidibaada iyo wasiirada maamul goleedka galmudug ku matalagmaxaleaaeena ugu horey waaa soo marnay magaaada mirjicley oo aankula kulanay qaar kamid odayaasa dhaanka wagaradaaa kala hadalnay sidii looga qayb qaadan lahaa cilibtirka khawaarijta ama dhamaystirka halganka lagula jiro khawaarijta watiga dheer wadanka soomaaliya ku habsatay sidii looga tirtir lahaa ru ahaantii raggii aan kula kulanay mujicle wayna soo dhaweeyeen fikirkiina waynala qaateen waxaan kaloo hadana nimid deegaanka huurshe si lamida asagana akhyaar ayaa halkaas nagu soo dhaweysay oo kulan saacada qaatay aan la qaadanay ayadana maaragtay si fiican ayaanu isula fahnay aragtidanadi nala aateen waxaanu soo marnay si lamida dsmale iyo qalanqale ugu dambeen waxaanu nimid xili goor damba ah magaalada xeraale oo hadda aan joogno o nagu soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada xeraale iyo magaranesaa hyaar badanoo degaan ka mida iyo aiyaadao wagaradnaadib waxaanoo qabsoomay inan shir la qaadanay waqti qaatay

laguna soo bandhigo meel ka mid a deegaanka edeegaanada hoos yimaada degmadan xeraale amaba degmada caasimadda mideeood ha noqotee tii lagu heshiiyo laga dhigi doono sidaasayn oo ahaanay saabilahi tofiiq